aad iyo aad ayaan uga xunnahay in badda Soomaaliya dib loo dhigo, taas oo aheeday in bishaan soo socoto ewelkeeda inay soo gebangabowdo oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi guul weyn ay ka rajaynaysay, isla markaasna ay aheeday kama dambaystii ay ku talagashay ummadda Soomaaliyeed in baddeedii ay iyadu iska laheedo murunka la geliyay in maxkamadda cadaaladda ICJ ay mataqaanaa soo gebangabayso dacwadii ka dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Runtii aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, mana aanan jeclaysan kumana ayna farxin. Hase ahaatee, waxyaabaha naloo cuskaday ayaa waxaa ka mid aheeday cudurkan safmareenka oo corona virus oo hadda aad ogtihiin inuu adduunka dhan oo mataqaanaa banda uu kusoo rogay oo adduunka isu socodka diiday oo uu noqday cudur cid walba gurigeeda ku celiya. Marka runtii arrintaas ayaa mataqaanaa sababtay dib u dhaca. Runtii waana arrin xilli aan wanaagsanayn cudurkaani, asoo ewelba dhibaato nagu haya, haddana taas inuu naga stop gareeyo oo naloo kugu marmarsiyoodo oo arrintaasi ay riisin laga dhigto, aad iyo aadaan uga xunnahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aaday uga xun yihiin, waana arrin aad lama filaan nagu naqatay oo aan aad iyo aad mataqaanaa niyad xumi keentay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi runtii kuma farxin, shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aaday arrintaas mataqaanaa ay ugu rajo weyneed inay maxkamaddaasu ayna dib u dhicin, iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dibadiyo gudaba ha joogaane. Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii uu soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaajiyo waayey, go'aankii baarlamaanka awgiis ugu dambayntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba, in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas-uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haya. Hadda marka hadalkiisa oo hadlaayo, shalay aniga waa fiirsanahay, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeelay haddii dib loo dhigay oo corona loo sababeeyey, inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto oo niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad mooddaa dad kale inuu la hadlayo dad kale. Soomaali kulli lama hadli, wuxuu la hadlayaa dad kale. Taas in lobby laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax ka soo dhicinayo garab taagan oo ka naxayo ka murgaya, welkam waa Soomaaliya, waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobin ku gelayo 4 sano mehen uga tegay joogtaa, ha weeri ma ogtaa ma joogto, waxay gacanta u gashay maxkamadda caalamiga.